dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka xasaradda ay ka taagan tahay ee Ukraine. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Germany, Belgium iyo Serbia waxa ay sameeyeen baaritaan isgaarsiineed oo waxtar u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qaxay Ukraine ee ku sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbia. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Biljamka ayaa sidoo kale xafiis adeeg qunsuliyadeed oo ku meel gaar ah ka samaysay suhdinta xiriirisa waddamada Poland iyo Ukraine ee loo yaqaano xarunta qaabilaadda Halikichowska ee magaalada Warsaw. 40 muwaadin oo Soomaali ah ayaa si nabadgelyo ah ku gaaray dalka Romania, waxa ay 4 kale gaareen dalka Germany, sidoo kalena 7 kale ayaa waxa ay gaari doonaan dalka Poland marka la hubiyo dokumentiyada xaqiijinaya dhalashadooda. Waxaa intaa dheer in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Belgium ay u fududeysay 24 muwaadin inay ku helaan dokumentiyada dhalashada muddo 24 saac gudahood. Dowladahaasi maalgelinta sameynaya waxa ay soo dhoweyn doonaan ardayda Soomaaliyeed ee gaaraysa dalalka Romania, Hungary iyo Serbia ee doonaya inay sii wataan waxbarashadooda Soomaaliya. Waxay ardayda u fidin doontaa adeegyo qunsuliyadeed, halka dalalka martigelinaya ay bixin doonaan taageerada kale ee la doonayo, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana safaaradaha ku yaalla magaalooyinkaasi kala duwan ee waddamada Germany, Belgium iyo Serbia. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.